guud ahaan waa uga warrameen ilaa markii la bilaabay baarlamaanka sagaalaad ilaa hadda halka uu gaaray waxaana sheegeen 185 inay dhammaystireen dastuurka dib u eegistiisa oo qodobo uuna u dhiman yihiin wadaxaajood siyaasi ah u baahan hase ahaatee maadaama uu yahay waqti kala guura oo baarlamaanka waqtigiisa dhammaanayo ayna u suuragelayn inay ma aragtay ansixintii qodob qodob loo ansixinayay oo qaadanaysa sanad in la sameeyo iyo kabacdina la geliyo afti dadweyne la geliyo aanay waqti u hayn oo waqtigii uu gabaabsi ku yahay marka si aanay hawshii ay soo qabteen oo ah dastuur qabyo qoraala oo dhammaystiran oo in yar u dhiman tahay 115 u dhiman tahay ayaa meesha yaal waxay kaloo diyaariyeen warbixintii la xidhiidhay howlaha dastuurka iyo waxay soo qabteen oo dhan waxaa kaloo ay diyaariyeen habraaca lagu ansixinayo maaragtay dastuurka marka waxay rabaan wixii dokumenti oo dhan oo sidii siyaasi oonay u noqon baarlamaanka 11-aad inuu ka bilaabo meel ebera uu ka sii wada leh halkii oo sanadka ugu horeeyaba waxa ka dhimanaysa 115 intuu dhammeeyo kabacdi loo diyaariyo maaragtay inuu doorasho dadweyne galo oo uu noqdo dastuur final ah oo aan waxba ka dhinnayn madaxweynaha na wuu abreshiyeed gareeyey uu mahadnaqay yacni dul adeyga ay u yeesheen inay ku shaqeeyaan marxaladaha adag oo aynan marnaba aynan waxaasi niyad jabin ay kusoo shaqeeyeen aada buuna ugu mahadnaqay heerka ay soo gaarsiiyeen ee ah keliya gudbintii loo gudbinayey maaragtay baarlamaanka 11-aad si uunan howlihii soo qabteen marnaba u khasaarin.